Ramadan, welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وما بعد كسر أول برامج كخير مير حلقة دي صدحات وعن في ليا برامج مدة نقضى هاي ولا لها أقرأ الأهانيان وحان دون يا برك أهريسة إن أنا نكهم مليئيو سوغريتانك أي سوق شيء بشي رمضان بركة سنيد bishaan inay soo gasho ilaahay subxaanahu wa ta'ala soo gaarsiiyo Allah subxaanahu wa ta'ala fadligiis iyo deeqdiis way marka waxa muhiim ah inaan bishaas sida ay tahay uga faa'iideysano ka faa'iideysiga bishaan iyo barakadeeda iyo wanaagga ay leedahay iyo biraha kale waxay dheer tahay waxa ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa ayaa soo degay taasaan sharaf ugu filan nabiga عليه الصلاة والسلام wax badan buu ka sheegay oo kutubta ahadiisa ku qoran marka kuma dheeraanayo sababtoo ah fadligeeda iyo xukunkeeda iyo waxa soo dhan waxay dadka muslimiinta yaqaanaan waa bil ay mataqaana aad loo tixgeliyo oo kamida bilaha barakaysan oo bilaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu khayr ka badan iyo wanaag badan gashay laakiin waxaan doonayaa inaan barnaamij yar oo kooban oo ah bishaas aan u faa'iideysan lahayn oo ah barnaamij maalmeed ama hawl maalmeed ah oo ku aadan bishaas sida qofka muslimka ah uga faa'iideysan karo barnaamijkan waxa ka faa'iideysan kara cid kasta oo nooca ay tahay macnaha qofkii soo ahaan aad himad weyn u leh oo Ilaahay kartib gadeeyay iyo qofka dhexdhexaadka ah iyo qofka hoose oo barnaamij isu keenaya way oo aan lagu tirin kariya dadka sareeya lagu talagalin kuwa dhexan lagu talagalin marka barnaamij waxawayaan qofkaas ka faa'iideysan karo برامج سؤال قضب وي سؤال كقضب وسوكوبية إن شاء الله وحرجينا يا دي سؤال كقضب أن كود ذلنا بشاسي إن أن وحن أو خير كذا إلهي بركة إلهي سبحانه وتعالى ونقول ده يقدونه هذا أنت كود ذلنا وحقوه الرئيس وحياله كود ذلنا ولا ليال إن أن كفى إلى سنه بشان كده هذا صلاة فرض كأ شنت صلاة إلهي سبحانه وتعالى ونصاري إن أن مساج كنت كنه oo ku dadaalno inaan jamaacada la tukano waxa ogtihiin salaada jamaaca lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qof kaliya tukado 25 darajo ama 27 darajo bisha ramadaana faraa'idu darajada waa si balata ilaahay subhanahu wa ta'ala waa si laban laaba sunooyinkii baa waxay noqonayaan waxay yeelanayaan ajarkii faraa'ida faraa'idina way sii kordhaysaa way sii kobcaysaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala sii laba laabaya marka shanta salaadood in aan ku tukano jamaacada iyo masaajidna ku dadaalo taa qodobka koowaad weey qodobka labaad oo aan rabno inaan insha Allah ku dadaalno waxa weeyaan sunooyinka la socdo salaadaha faralka ah oo shanta sunooyin baa la socda oo ama ka horeeya ama ka dambeeya iyana inaan ku dadaalo sunooyinkaasi waa 10 ama 12 qofkii u fudaada hadii ay 12 noqdaan meelaha ay galayaan ba insha Allah sheegayna waxa ay galayaan laba ragcadood ayaa waxay ka horeeyaan salaada subax oo salaada subax laba ragcadood baa ka horeeya waa nabiga kaleey salaam ku sheegay labada ragcadood waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jira marka inaan ku dadaalno labada ragcadood oo kamid ah sunooyinka waxa kale oo kamid ah tirada aan sheegnay 12 ka ahi afar kamidana waxay ka horeysaa salaada duhur afar ragcadood waxay ka horeeyaan salaada duhur waa marka 12 kan ka tireen labana waa ka dambeeyaan marka duhurku wuxuu leeyahay kaligiis 6 ragcadood ama 6 sunno uu leeyahay oo afarna ka horeyso labana ka dambayso labada ka ku xiga waxa ay ka dambeeyaan salaada maqrib labada kale waxay ka dambeeyaan salaada cishe saasay 12 ku yihiin marka 12 ragcadood inaan tukano baan ku dadaalno insha Allah baan u rajeynaa walaalaha inay ka faa'iideystaan waxa kale oo muhiim iyadana inaan isla salaadahaas kamida salaad taraawixda oo bishaan ramadaan waxay gooni la tahay salaad taraawix taqaanaan inaan tukano oo aan masaajidda ku tukano oo jamaacada kale ku tukano oo ku dadaalno
salaadaas in imaamka aan la bilowno tira kasoo tukanaya imaamku in aan la bilowno laan dhammaysano saasay qiimo ku leedahay waxna ku goysaa oo aan dhexda kaga tagin insha Allah midda afraad waxay tahay qodobka afraad waa qodob ku saabsan salaad duxada oo iyadana runtii ajar badan lagu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam cimro ma taqaanaa qof soo cumraysa la mid tahay waxay leedahay ajar badan bay leedahay ramadaanka marka maadaama uu ujuurta la laabo oo aad u kororto ayana inaan ku dadaalno waqtigeeduna waa markay cadceedu soo baxdo waa ugu horeeya oo ay bilaabataa ilaa salaad duhur ka hor intaasi ku jirtaa waxa ragcadaan ugu yar waa 2 ragcadood ugu yar 8 baa ugu badan marka intaasna inaan salaadaas duxadana ku dadaalno waa loo baahan yahay waxa kale oo muhiim ah iyadana inaan ku dadaalno oo iyadana markasta ma aan sameeyno waxay tahay adkaarta ama ducada la akhriso iyo xirka la akhriso subaxdii galabtii adkaar as-sabaahi wal masaa inaan ku dadaalno iyadana awqaadda la akhriyo waxa weeyaan salaada subax kadib midna oo ah salaad midka adkaarta subaxdii ah salaada casar kadibna waxa la akhriyo midda galabtii la akhrisanaya waxa kale oo muhiim ah iyadana oo inaan ku daalan tahay sadaqada bishaan Ramadaan inaan badino oo dadka gacanteena dadka ay gaarto dadka saboolka ah dadka masaakiinta dadka baahan in ayadana u dadaalno oo waxa ugu yar la bixin kara 3,000 koob shaahi goysa marka 3,000 waxaan filayaa qofka insha Allah qof kasta inuu dadaalo 3,000 wixii ka badan sababtoo 3,000 waxa ugu yar la iibsado waxa weeyaan oo qofka wuxuu gooyay shahwi marka 3,000 ugu yaraan inaa ku dadaashid iyo wixii ka badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala qofka meel buu ma taqaana u furaay sadaqaas inaan ku dadaalo oo maalin kasta ay noqoto wax caadi ah oo maalinta aan bixino sadaqada aan noqoto ayadana waxa muhiim ah oo inaan ku dadaalno aad ugu dadaalno tahay waa quraanka in akhrino quraanku waa bishii quraanku soo degay waa bishii Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa majiidka oo sharafta badan oo khayrka badan uu soo dejiyay marka quraankan inaan akhrino oo ku dadaalno oo aan bishaasi qof kastaba inuu akhriyo quraanka insha Allah aan ku dadaalno waxa kale oo muhiim iyadana qodobada u sheegi doona walaalaha kale insha Allah wixii kale ku dari doona ducada inaan ducaysano oo aan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ila sa'alka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun marka ducaduna hiya mukhul ibada ducada marka waxaan u baahnaa inaan aad ugu dadaalno ducada oo aan bishaan markii ma taqaana aad bay runtii mawsim ducaweey waa markii Ilaahay subhanahu wa ta'ala la ducaysan lahaa oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala la bari lahayn waxa kale oo ugu dambeeyay qodobka ugu dambeeyay habeenkii qofku inuu wax ku yeesho ugu yaraan 2 ragcadood uu habeenkii tukado baa la rabaa oo aan insha Allah jadwalkaas hadii aan dhaqan galino oo aan ku dadaalno bisha Ramadaan waxa ma taqaana lama horaan waxa la hubaa in bilaha kalena ay noo sahlanayaan sababtoo ah waa tadarrub waa tabarasho bishaan waxa ogtay bil isbedel waa bil qofka naftiisa inuu bedelo waa bil aan dhinac kasta calaaqaadkeena calaaqaadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan bedelo calaaqaadka aadamaha naga dhaxeeyay inaan bedelno oo aan dhinac fiican ma taqaan u bedelno iyo calaaqaadka nafteena ma taqaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu aaminay inaan bedelno marka qodobadaas insha Allah baa waxaan rajaynayaa kow nafteeda inaan marka hore aan amro oo aan ma taqaan ku dabaqo kadibna walaalaha la socda barnaamijka khayr miir inay ka faa'iideystaan insha Allah marka intaas ku soo koobaya aad u mahadsantihiin waxaan insha Allah rajaynayaa akhyaarta kale oo golaha fadhida ayana inay doorkooda iyo su'aalo jiraan inaan insha Allah ku soo wareejiyo billahi tawfiiq salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Burhan aad iyo aad ma kaaga mahadcelinayna sida wanaagsan oo barnaamijka khayr miir maanta ugu falaqeysay mowduuca Ramadaanka iyo sida ugu fiican looga faa'iideysan karno waxaan rabaa marka hal su'aal inaan ku weydiiyo oo la xiriirta mowduuca ka hadlaysay khaasatan taraawiixda waa cibaado u khaasa bisha Ramadaan oo waxa weey lagu ogo waxaana la sameeyaa badankeed taraawiixda quraanka lagu tukado dadka inta badan waxay ku beesgareeyaan muxuu ahaay jus quraankaas ma la badin karaa inta ma laga sii badin karaa ma laga sii yareen karaa sidoo kale ma muhiim ba qofku inuu markasta jamaaca ku tukado gurigiisa meeshiisa gaarka u joogo ku qaabsan karaa arrimahaas aan rabaa bal inaad si gaar ah u faahfaahisid bismillah aad iyo aad u mahadsan Abdullah Abdurrashiid
su-aalo dhowra weeye oo runtii u baahan in la iftiimiyo. midda koowaad, salaada taraawiixda waxaa inta badan masaajida lagu tukadaa Soomaaliya juz qur'aan lagu tukadaa. marka juskaasi waa wuxuu ku salaysan yahay inta badan waxa nasa ma jiro oo ah in juz lagu tukado. waxaa muhiim ah salaada in la tukado, dadkuna ay ku dadaalaan taraawiixda inay yimaadaan oo imaamka la tukadaan. marka saadaradeed juskaasi waa arrin iska ijtihaad ah, waa arrin ku saabsan qur'aanka in la dhameeyo oo imaamka qur'aanka intuu bilaabo dhameeyo, oo khatmada macnaha iyo fadligeeda bay la socotaa, laakiin ma ahan khasab in juz lagu tukado. oo waxaa muhiim ah salaada taraawiixda in lagu khushuuco, dadku ay yimaadaan ka qayb galaan dhammaystaan, taasaa muhiimka ah. marka juz lagu tukadaahi wax khasaba maahan, xisbaa lagu tukan karaa. dadku hadday dad yar yihiin way ka basan karaan, way ka yaraysan karaan. marka jusku macyaarka asalka ah ama axaadiiska wax gooni ah ku soo arurma jiraan, wuxuu ku salaysan 3 juz in la tukado, oo waxaa laga yaabaa mar 9 in la tukado, oo 9 markaas ay juskii qaybshaan baa inta badan dhacda. taas waa mid. qofka hadday dhaafto oo uu haleeli waayo oo dana adduun ku soo baxaan oo habeenkii imaan waayo, waxaa gurigiisa inuu ku tukado. sababtoo salaataani waa salaatuleyl bay ku xisaabsan tahay oo ka mid tahay. marka asalkeed caadiga ahaydna qof gurigiisa inuu ku tukado bay ahayd. taraawiixda isku imaanshaha iyo jamaaca lagu tukadana waxa weeye qofku inuu shaad ka helo, uusan ka daalin oo ka noogin baa lagu talagalay. taasay ahayd. marka waxaan filayaa salaada taraawiixdu qof gurigiisa ku tukan karaa, kaligiisa tukan karaa macna soo kaligiisa. taasaa marka filaya insha Allah. ragcadaheedu waa furan yihiin. salaatu leyl mathna weeye, salaada habeenkii laba baa qofku u tukadaa. 8 hal baa ugu yar ilaa 40 iyo dhowr bay socotaa. marka qofka iyo dadaalkiis iyo bay ku xirantaa. marka 12 waa la tukadaa, 20 waa la tukadaa, iyo 3 witir 3 iyo ka badanba. marka qofka iyo nashaadkiisa ku xirantaa iyo masaajidka ku tukanaya. haddii masaajid 20 laga tukado, 20 kaas imaamka la dhamaysanaa tukanaysaa. haddii masaajid 10 laga tukado, 11 laga tukado atmaadid, isaga la dhamaysanaysaa. haddii aad kaligaa tahay ka badan baad tukan kartaa. marka haddii imaam aad leedahay, imaamkaaga in tukada tukanaysaa. haddii kaligaa tahayna adiga nashaadkaaga iyo inta aad samaysan kartay ku xirantaa. tiradeedu way badan tahay oo xeerkaas baa qabanaya, oo xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu leyli mathna marka saasa loo tukanaya. marka dambana witirka lagu soo dhamaystiraya oo salaad isdheer ay noqoto. marka saasay imtaan la noqonaysaa. sheekh buraan jazakallahu khayran, ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka abaalmariyo. wuxuu noo soo jeediyey runtii arrimo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan, gaar ahaan qofka muslimka waxyaalaha looga baahan yahay bishan Ramadaan inuu ka faa'iideysto. sheekh ilaahay khayr siiyo, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo la xiriirta su'aalihii ama casharkii uu maartay nasiyo sheekh khayr Allah siiyo. su'aashaas waxay oranaysaa sheekh waxyaalo nagala hadlay waxaa ka mid ahaa sheekh buraan quraanka oo kale inuu ka mid yahay waxyaalaha aadka u fadliga badan oo u baahan bishan in qofka muslimku uu ka faa'iideysto oo si fiican u akhristo. sheekh marka waxaan weydiin lahaa su'aal ah, dad badan oo waxaa jira wax la jecel bisha Ramadaan inay quraanka xifdiyaan oo aad maartay u danaynaya quraanka xifdigiisa bishaas. marka sheekh buraan maxaad kula talin lahayd tusaalahaan qofka raba bishan inuu quraanka xifdiyo, dariiqada maartay ugu fiican ama qaabka ugu maartay haboon oo mari karo qofkaas raba inuu bishan quraanka xifdiyo, iyo sidoo kale qofkaan rabin inuu xifdiyo oo awoodiisu maartay aysan gaarsiisnayn xifdis quraanka inuu xifdiyo ayna gaarsiisnayn, laakiin raba inuu maartay quraanka bishaas akhristo. tusaalahaan hadduu rabo inuu 2 jeer dhameeyo kale, hadduu rabo 3 jeer dhameeyo kale, yani dariiqada ugu fiican ee quraanka qofku maartay uu ku akhrin karo bisha uga faa'iideysan karo. iyo su'aasha hore ah qofka raba inuu xifdiyo maxaad kula talin lahayd oo tala ahaan aad siin lahayd? jazakallahu khayran sheekha, waa mahad celinaya. walaal cali waa mahadsan yahay. horta bisha Ramadaan saan sheegnay waa bishii quraanka. ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa ku sharfay quraankiisa inuu soo dejiyey. waxaan la rabaa cinaayo gooni ah iyo dadaal gooni ah quraanka inaan siino. waxaa muhiim ah iyada inaan iftiimino midna waa akhris guud qofka quraanka inuu akhriyo oo laga faa'iideysto,
midna waa waxbarasho iyo qofku inuu ku talagalo inuu dhinaca kale oo waxbarasho iyo qur-aan inuu xifdiyo marka ta hore anigu aan sheegay waxay ahayd mid ku saabsan akhriska guud ahaan qof xifdisan iyo qof aan xifdisanayn qofka muslim qur-aanka yaqaan musxafka qur-aanka ka akhrin kara inuu akhriyo taa markay tahay wuxuu qur-aan akhriska iyo qofka inta uu akhrin karo marba ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadaas qur-aanka intuu kasii ku xiran tahay irsaaqadu cunto kaliya ma ahan irsaaqadu qofka ilaahay meel uga furan noqonaysaa qur-aankaasaa alla kuu furi karaa waxbixinta alla kuu furi karaa addoommadiisa inaad adeegta alla kuu furi karaa meeshaas marka qur-aanku haddaad qofku ku xiran tahay iyo inta tusaale ahaan waxay dhahaan waxa ugu muhiimsan ugu fiican soddonka beri maalin kasta mataqaanaa inuu akhriyo 5 juz inuu akhriyo marka 5 juz hadduu akhriyo oo soddon beri tahay waa 6 khatmo soo maaha 6 khatmo wey marka saas waa mid qofka ugu muhiimsan saas inuu sameeyo waxaa kaloo iyadana muhiim ah qofka ku xiga marka wuxuu samayn karaa in uu yaraan 2 jeer uu sameeyo oo maalintii uu akhriyo saan ahaan 4 safxo taasoo kale ka ku xiga oo kale ugu dambeyn qofka ugu liita oo aan akhrin qur-aanka oo aan ku dadaalin waxaa la rabaa hal mar inuu dhammeeyo oo hal khatmo uu sameeyo dadka kalena intaas u dhaxeeyaan qof 6 jeer dhameeya qof 3 dhameeya qof 4 dhameeya qofka ugu waxa rabaa bisha qur-aanka inuu hal mar inuu dhameeyo oo si fiican u akhriyo qur-aanka waan taqaanaa qaana bil qur-aanka ina barta ay tahay sababtoo nabiga kaleey salaatu wasalaam waa ka baran jiray jibriil waa bishii qur-aanka qof iska sax lahaa waa bishii qur-aanku hadduu ma taqaanaa inuu xifdiyo tii cabdillah sheegay baa kamid ahaydoo tukashada habeen kala tukada waxa kamid waxyaalo lagu xifdiyo inaad inta xoogaa xifdidid safxa xifdidid aad ku tukatid waa lagu xifdiya macnaha wasaaisha habka lagu xifdiya kamid tahay marka wax dad badan wax ku qoray habka martaqaana xifdiga iyo si u fudud yahay barnaamijyo baa laga qoray laakiin akhriska haddan ka hadlana qofku inuu bisha ramadaan qur-aanka akhriyo oo qofka intuu martaqaana ka awoodo akhriyo isagoo awoodiisa asaas yaqaana inuu saas sameeyo bismillaahir rahmaanir rahiim sheekh burhaan waa u mahad celinayaa barnaamijkaas qayimka ah oo aan soo haleelnay xalaqadii saddexaad ee khayr miir inaan waxa weeye ka qayb qaadanayno waxaan jecelahay inaan weydiiyo su'aal la xiriirta barnaamijku jeediyey su'aashaas oo ah wuxuu noo tiriyey qodobo 9 gaaraya waxaa ka mid ahay ducada marka sheekh waxaan weydiinayaa ducadu iskuma jirto waxa weeyaan waxyaabo badan baa la socda bal qodobkaas ducada in uu noo faahfaahiyo xilliyada ugu habboon ducooyinku waxaa kala jira ma'huuraat iyo waxa weeyaan ducooyin caadiya bal sida ay u kala fadli badan yihiin isay u kala habboon yihiin inuu noo waadixiyaan sheekha waxa weeye ka codsanayaa bismillaah xasan waa mahadsan tahay ducada markaan ka hadlayno horta ducadu shuruud bay leedahay culimmadu sheegaan oo ah qofku inuu khayr mataqaanaa xalaal miirad yahay oo qofku mataqaanaa shuruuday leedahay taqriiban oo kuma laabanayo laakiin taan ka hadlana waxa weeyaan awqaadda hadda ay wejisay awqaadda ugu fiican oo la ducaysto baan insha allah kusoo koobaynaa oo ah 3 waqti bay dhahaan iyo ku dhaafin ramadaanka 3 waqti baa muhiim ah in aad ugu dadaashid ama aan ku dhamaantii ku dadaalno midda koowaad waxay tahay qofku intaan afran ka hor rubuc saac ama nus saac ka hor in aad ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisatid oo waxaad ilaahay weydiisanaysid xilligaas ku aadisid baa muhiim ah marka afurka ka hor waa xilli aad iyo aad muhiim u ah oo ducada ilaahay subxaanahu wa tacaala la ducaysto inuu aqbalo mataqaan u badan tahay haddii shuruudii laga helo midda labaad waxay tahay waqtiga labaad waxa weeyaan xilliga saxarka ah ama xilliga dambe habeenkii ah salaad subax ka hor xilligaasna runtii fadli badan bay leedahay ducadana waa xilliga ducada baa la yiraahdaa oo xilli qofku inuu ducaysto ay muslimka tahay ta kalena waxa weeyaan waa awqaadda muhiimka ay tahay salaada casar maalinta jimcada ah salaada casar kadibna qofku inuu ducaysto sababtoo ah maalinta jimcada salaada waxaa la saacad ijaaba ku jirta ama saacad ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aqbalo culimadu waxay dhahaan waxay ugu badan saacadaas oo xagga rajada macnaha la rajaynaya inay ku jirto maalinta mataqaanaa ay tahay salaada casar marka la tuka kadib in ay tahay qof marka inuu xilligaas masaajidka joogo oo ugu dadaalo oo ilaa maqribka uu joogo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ugu baryo marka 3 waqti afurka ka hor iyo habeenkii xilliga dambe oo marka mataqaanaa salaada subax ka hor iyo maalinta jimcada ah casarka kadib in 3 waqti yaani ku dhaafin
نوض ضافين ضمانتين أكون دلالنا إن شاء الله. بارك الله في الجميع، جزاكم الله خيرا، ولا لها سؤالها سويديا وكم سنتهين، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.